gobolada badankoodna waxay marayaan xaalad emergency oo aad adag. Baahida ugu weynna runtii waa cunnada iyo biyaha. Masaajidada qaar badan siyaasad baaba lagaga hadlaya, siyaasadda intaa halkan noo yar dhigtaan, siyaasad dad kale ka hadli doonee. Iyadoo ay dowladdu taa ka duuleyso, waxay miisaaniyadda qaran ka qorshaysay $2 million oo hordhaca. Gudoomiyaha qaran ee gurmadka abaaraha ee Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay barxadda xarunta madaxtooyada ayaa ka warbixiyay xaaladda abaareed ee dalka, waxaana ay sheegeen inay sii xumaanayso xaaladda abaareed ee ka jirta qaar ka mid ah gobollada dalka. Gudoomiyaha hay-adda kahortaga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo wasiirka horumarinta biyaha oo xubinka gudoomiyahaasi ayaana faahfaahin ka bixiyey xaaladda abaareed ee hadda dalku marayo iyo doorka ay xukuumaddu ka qaadan doonto. xaaladda dalku runtii afar caana maal sida aynu ka afar waqti roobaad ma aynan helin roobab. Gobollada badankooduna waxay marayaan xaalad emergency oo aad iyo aad u adag. Baahida ugu weynna runtii waa cunnada iyo biyaha iyo caafimaadka. Dowladduna runtii dadaal fara badan bay gashay iyo shacbigeeduba runtii ay galeen. Muddada waxaa la qaybiyey ilaa 24,710 booyadood oo biyo ah. Waxaa kaloo la qaybiyey 6,496 qoys raashinkooda u dhigma 306,507 qof bil raashinkeed. Qodobka koowaad waxaa weeyaan in ummadda aan u sheegno inay dalka abaartii ka jirtay sii xoogaysatay oo ay gaadhay heer meelaha qaar gaajo dadka cunto yaraan aad iyo aad u badan, xoolihii oo calaf iyo waxay gooyaan baan haysan, meelaha qaarna ay dhimanayaan xoolihii, biyihii oo dewa garanka samana dii roob la waayo dee biyo la'aan baa ku xigta, oo dhulka qaar biyihii biyo dhaamiskii ka socdo oo 2 bilood u dambeeyeyba uu ka socday, gaar ahaan gobollada bariga hawsii badnaadaane iyo weliba nafaqo darrada oo dhinaca caafimaadka ah oo dadka yaryar iyo dadka waayeelkaaba aad ugu soo badanaysa. Sidaa awadeed xaaladdu waa xaalad culus oo runtii aad iyo aad u culus. Sidaa awadeed waxaan u baahanahay ummadda reer Soomaaliland, culimo, ganacsato, waayeel, shacab, marka hore inay ogaadaan in xaaladda culus aynu ku jirno, mar labaad in iskaashi weyn oo ballaaran la sameeyo oo ay ugu horeyso dadkii iskaashan jiray ee dabada iyo gudaha ee dadkii iscaawin jiray iyo ganacsata lahaa cid walba lahaa inay wixii wax tar ahayd dadweynaha iyo ummaddu istari jirtay inay istarto. Dowladdu waxyaabo diyaa intaaba qabanaysa ku howlaneed way jiraan. Dhinaca xoolaha oo dhimanaya maalin dhaweyd soo ilaa wiigan 2,530 tiim oo dhakhaatiir caafimaadaba dalka odhan loo kala diray sidii xoolaha u soo daweeyaan oo ay goobahooda ugu tagaan, waana ku maqan yihiin weli. Biyaha waxaa sidaa idaacadda kala socoteen ceelal badan oo degdeg u ah emergency baa la qoday oo goobaha abaartu kusoo noqonaysa laga qoday, qaar kalena way qorsheysan yihiin. Xagga caafimaadka iyakuna waxay direen tiimo caafimaad oo daraasad soo sameeya goobaha miyigana taga. Waxaa ugu weyn ee hadda baahida ugu weyne taagan ee degdeg ah ee waxaasoo dhamiyog baahidooda degdeg yihiin. Waxaa ugu muhiimsan imika taagan waxa in dadkii raashin la gaaro oo wixii aynu hayno imika aynu bilowno sidan dadkii ugu qayb lahay. Iyadoo ay dowladdu taa ka duuleyso, waxay miisaaniyadda qaran ka qorshaysay $2 million oo hordhaca oo raashimo iyo dawooyin iyo wixii lala gaari karaba lagu bilaabayo. Waxaanu kaloo imika ka soo baxnay shir weyn oo aan ugu yeernay hay-adaha caalamiga ah oo iyagana aan horena madaxweynuhu abiilkii u gaadhsiiyey iyo codsigii degdeg gurmadooda la soo gaadho. Annaguna imika aanu 2 saacadood halka ku doodaynay si gurmadka iyagana qaybtoodii uga qayb qaadan lahaayeen. Marka hay-adahana warkii waa la gaadhsiiyey. 2 milyan ee dowladdu bixinaysa waa hordhac, intaa kuma dhammaan doonto haddii la ka dhigo shaqada ay qabanaysaana. 2 milyan qurub maaha ceelasha la qodayo
arkaysan miisaaniyada qaranka laga qoday qaar badan oo kamid ah xanaanada iyo dhaqaatiirta la dilaya waa dhaqaatiirtii shaqaalihii dawladda weeyey shaqaalaha kale la dilaya waa kuwii caafimaadka waxaas u dhan miisaaniyada dawladdana waa laga bixinayaa iskaashi kale ee dawladaha aynu la leenahayna waa laga bixinayaa taas waa tii dawladda waxaa loo baahan yahay marka dadka ganacsatada iyo ummadda reer Soomaalilandba dabad iyo guda meel ay joogaanba inay ku soo jeestaan oo nafta ay u huraan ummadda baahida iyo abaarta ay haysay reer Soomaaliland meel walba jooga iyagoo dowlad iyo shacab iyo adduunba aynu iskaashanayno gacmaha isqabsanayno taas waa taa haddii bisha ilaa iyo labada bilood soo socda ilaa abaar kulul oo way sii kululaanaysaa sida la qiyaasayo waxaynu ilaahay ka baryaynaa ilaahay abaarta inaga jabiyo waxaynu ilaahay ka baryaynaa in dhibka uu dadkeena ka dulqaado waxaynu markaa diwaana ducaysanaynaa culimmaduna haynoo ducayso masaajidaha laga duceeyo waxaa la akhri jiray marka masaajidada la tago qunuud baa la akhri jiray oo marka ay nawaasishayo dhibaatooyinku yimaadaan culimmadu qunuud bay akhri jireen ay ilaahay ku barayaan salaad walba qunuuddiina ha la soo celiyo khudbada masaajidku ha bilaabaan masaajidada qaar badan badan siyaasad baaba lagaga hadlaayo siyaasadda intaan halkan noo yar dhigtaan siyaasad dad kale ka hadli dooneen ducada iyo ilaahay bariga iyo dhibka taagan dadka sidii ilaahay uga fududayn lahaa waxa looga duceeyo qadar ismaaciil maxamed fadl dhambaal iyo bedel mukayadin wararka muqbaxay iyo caalamka samuels xargeysa hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees tayo waa telesom